fadhiga 16-aad ee kalfadhiga 47-aad golaha wakiilada dawladda Puntland oo shir gudoomiyay gudoomiyaha golaha wakiilada dawladda Puntland Cabdirashid Yuusuf Jibriil ay weheliyaan gudoomiyaha kuxigeenka koowaad Cabdiciis Cabdullaahi Ismaan iyo kuxigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa xilibanada ku ansixiyeen miisaaniyadda dawladda ee sanadka 2022 fadhiga maanta ay soo xaadireen 54 mudane ayay dood adag ka yeesheen miisaaniyadda dawladda Puntland kadib soo gudbinta warbixinta gudiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka dawladda Puntland gudoomiyaha baarlamaanka dawladda Puntland Cabdirashid Yuusuf Jibriil oo fadhiga golaha furay ayaa ka warbixiyay ajendaha maanta mudanayaal saaka qorshe hawleedkeenu waa dhammaystirkii xeerkii miisaaniyadda sida uu qabo qodobka 135 miisaaniyadda dawladda farqadiis koowaad oo u dhiganta sida tan miisaaniyadda dawladdu waa sharci qeexaya dhammaan dakhliga dawladdu filayso in ay hesho sanad maaliyadeedka iyo dhammaan kharashyaadka ay damacsan tahay in ay gasho si ay u gaarto himilooyinkeeda waxaan rajaynayaa guddigii dhaqaalaha iyo xisaabeedku in ay ka soo gudbeen akhrinta 6-aad oo ay soo diyaargaroobeen miisaaniyadda inay ka soo shaqeeyeen mudanayaashana waxaan rajaynayaa inay si fiican u soo akhriyeen miisaaniyadda intaan kala maqnayn waayo maalmo shaqay ahayd fasaxa waxaa loo galay loo fadhiyay 14 in miisaaniyadda mudanayaashu si fiican u soo akhriyaan gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka golaha wakiilada dawladda Puntland xilibaan cawil xasan daad ayaa golaha ka horjeediyay warbixinta odoraska miisaaniyadda dawladda ee 2022 sida uu qabo qodobka 135-aad ee dastuurka dawladda Puntland miisaaniyaddu waa xeer qeexaya dhammaan dakhliga dawladdu filayso inay hesho sanad maaliyadeedka iyo dhammaan kharashyada ay damacsan tahay inay gasho si ay u gaarto himilooyinkeeda haddaba odoraska miisaaniyadda sanadka 2021 Janaayo ilaa iyo Diseembar ee 2021 ee golaha la horkeenay waxay dhan tahay 341,861,37 sanadkii halka ay bishii noqonayso 28,488,420 dakhliga miisaaniyadda sanadka 2021 mudanayaal sidaan kor ku sheegnay oo daraska miisaaniyadeeda lasoo gudbiyey 2021 waxay dhan tahay 341,861,37 doolarka maraykanka ah sanadkii halka ay bishiina ka noqonayso 28,488,420 taasoo ka soo kala xiroon doonta madaxyada kale ah canshuuraha dakhliga faa'iidada iyo raasumaalka canshuurta mushaharka iyo xoogsatada canshuurta hantida canshuurta alaabada iyo adeega canshuurta ganacsiga caalamiga iyo waxdhoofsiga canshuuraha kale qaaraanka bulshada dakhliga hantida ganaaxa iyo ciqaabta wareejinada deeqaha soo mara dawladda dhexe deeqaha dawladaha shisheeye miisaaniyadda 10 degmo oo ka tirsan degmooyinka Puntland mashaariicda bangiga adduunka mashruuca GBLG LDM iyo SDM dhammaan madaxyada kor ku xusan waxaa si toos ah looga maamulayaa khasnada dawladda on budget taasoo wadar ahaan dhan 139,768,739 waxaa xusid mudan inay jiraan madaxyo dakhli oo ka baxsan khasnada dawladda kuwaas oo qodartoodu ay dhan tahay 202,092,298 kala kana imaanaya hay-adaha qaramada midoobay ururada caalamiga international enjoys iyo local enjoys dood kadib xilibanada ayaa cod aqlabiyeed la ku ansixiyay miisaaniyadda dawladda ee sanadka 2022 waxaana u codeeyay 44 mudane sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha wakiilada dawladda Puntland Cabdirashid Yuusuf Jibriil oo fadhiga soo xiray Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Faande Puntland TV xarunta golaha wakiilada dawladda Puntland Garoowe.